ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ayaa fashiliyay weerar habeennimadii xalay rag ka tirsan Daacish ku soo qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanka Xable oo ka tirsan degmada Ufeyn. saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan Xable ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in weerarkani ay ku doonayaan in ay ku joojiyaan duulaanka ku wajahan saldhigyadooda Miraale iyo dib u qabsashada ceelbiyood horey looga qabsaday oo ku yaala Xable. maanta oo Isniin ah ayaa ciidamada sii wadaan howlgal xoogan waxa ayna ku sii dhawaanayaan agagaarka Miraale oo hay'adda sirdoonka ay sheegeen in ay yihiin agaga ugu muhiimsan ee xilligani Daacish ay isku aruursanayso kadib jabkii Togjecel. ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maalmihii la soo dhaafay gacanta ku dhigay saldhigyo saanad hub sahay gaadiid iyo agabyo kale oo Daacish ku qarisay dhulka hoostiisa. dhanka kale ciidamada difaaca Puntland ayaa saaki howlgal agaga xalay dagaalka ka dhacay dhanka kale ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa saaki howlgal ka wada agaga xalay dagaalka ka dhacay waxaana ciidamada isku dayayaan inay soo afjaraan dableydii ka hartay kooxdii xalay weerarka ku soo qaaday fariismaha ay joogeen. Puntland ayaa guulo horle ka gaartay dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka kooxda Daacish waxayna ciidamada Puntland ay la wareegeen saldhigyo goobo muhiim ah oo buuraleyda Calmiskaad kaga sugan yihiin kooxda Daacish. Zamzam Maxamuud, Home Public Media, magaalada Nairobi.